qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa saaka ka dhacay xehada ciidanka ee kuliyada jaalasiyaad oo ku taala magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya inka badan shan i labaatan askare ayaa ku dhintay kadib markii qof isku soo rakiba walxaha qarxa uu isku qarxiyay ciidanka oo saf ku jira sidaay b b sidu ka soo xigatay ilo wareedyo ka tirsan ciidamada inka badan afartan askare ayaa qaraxaasi ku dhaawacmay kuwaasi oo lagu dabiibayo cisbitaallada kala duwan ee ku yaalla magaalada muqdisho qofkan qaraxa geystay oo xidhnaa dareyska ciidanka ayaa gudaha xerada ku galay aqoonsii been abuura sida ay la waleelyada ciidanka ka tirsan ku warrameen ururka al-shabaab ayaa war-saxaafadeedu soo saaray waxa uu ku sheegay inay qaraxaasi iyagu geysteen islamarkaana ay ku dileen inka badan saddex iyo toddobaatan askari isla markaana ay ku dhaawacmeen tiro ka badan boqol iyo afar iyo labaatan askari ah walow aana jirin cirsi madax banaan u xaqiijinaysaa sheegashadaasi mana jiraan war rasmiya oo ilaayo hadda kasoo baxay taliska ciidanka milatariga soomaaliya kaasi oo ku aaddan weerarka ismidaabinta eesaa ka dhacay wixii warar ee kasoo kordhaa kala soco sabt